بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ الدعوة يا الكسور دوادا وربحنتن أو إفتيمنا إسا حقيقة دبتا أه إيه ديلالكي قرشيسنا إيه مغالدا لاس عانود لغفوليي شاني يتوبانكي سنضود إيه أدن بيهي إيه حرير ككرد حيا ربشدها مغالدا لاس عانود هاتن كتاغن يوسف علي محمد عبد الرحمن مدحي قود ee kooxda al-shabaab ay u xirsaartay Soomaaliland sanadkii 2008 ayuu ku biiray kooxda al-shabaab. Yuusuf waxa uu ka mid ahaa dhalinyaradii firfircoonayd ee ku noolayd magaalada Laascaanood, waxaana waqtigaasi u baxay gobolada dhexe ee Soomaaliya isagoo si buuxda uga mid noqday dhalinyaradii lagu xireeyay xiriyihii tababarka حق جرنمو اي كوحدة الشباب اي كورا حي قبول لداسي مركي او يوسف دميستي تابا بركا وحي الشباب دي جيسي قرشيهي اغوميهيم سنا اي يوسف لوغو صودري لها سومالي لان وحي باهيسي ورر بين ابو را او شيغي اي يوسف او كو غيريو دي غرح كدا عي هوتيل صحافي اي مغالة دا مغدشو سغال كي بشي نوفمبر اي سند كي لبادي كن iyo 18 kii balse Yuusuf waa uu noolaa kamaanu mid ahayn dadkii ku dhintay qaraxaasi oo isugu jiray kooxda al-shabaab iyo dadkii shacabka ahaa. Yuusuf Cali Maxamed wuxuu u soo kici timay Soomaaliland waxaana loo magacaabay madaxa xudunta iyo isku xidka kooxda al-shabaab ee deegaanada Soomaaliland. Yuusuf Cali Maxamed wuxuu lahaa magacyo badan oo afkarasho ما داما كوحدة الشباب دحدي دا اي واجب كتاهي مقعيتي ربادان او افكارشو او اي كاقحول غالان حد بدديغان كا اي دونيان وحانا كمي داها مقعيتي افكارشو اي يوسف اولها عبد الرحمن احمد محمد مصطفى عبد السلام ايو كوكالو او فرابادان وحانو كوحدة او قابل سنا ديلالكا قرشيسان ايو قرحيادا. يوسف علي محمد وحو كسو هول غالي ديگانة دا چليب إيا كون يبرو إيس دالكاسي سوماليا غانا هانا غوبولة دا شبيلة دا دحي كوهر انتي آنو اسو كيقيتمين سومالي لان سوو هالكاسي اوغسانيو حروم اللوغة طبغادو كوح دا الشباب قرشاها اوغووي وحاو ها امبورالي دا غالغالا علمدو إيا بورها كلكا شناد islamarkaasina hore xarun ugu ahayd kooxdi al-ittihaad inay noqoto xarunta duumareysi ee kooxda al-shabaab iyadoo magaalada Laascaanoodna ay noqotay buddiga Yuusuf Cali Maxamed iyo kooxdi wadiigsan jiray. Sanadkii 2022 bishii Maarj 8-deedii ciidamada booliska ee Soomaaliland waxay gacanta ku dhigeen Yuusuf iyagoo muddo dheer ku daba jiray. Kohor intii aanay gacanta ku dhigin waxaa la xaqiijiyay Yuusuf inuu isticmaalay mobilo iyo SIM card tiro badan, waxaana ku isticmaali jiray lacag xad dhaaf ah oo lagu qiyaasay $500,000 oo uu ku maamuli jiray arrimaha al-shabaab. Eedaysanay Yuusuf Cali Maxamed waxa uu dhamaadkii sanadkii 2019 iyo bilowgii sanadkii 2020 uu maamulayay qorshe ay al-shabaab ku doonaysay inay hub kagala soo degto dekedda magaalada Barbare, isagoo qorshahaasi ku guuleystay. Balse ciidanka Soomaaliland oo taxadar badan muujinaya ayaa fashiliyay mashruucaasi. Balse Yuusuf waxa uu ka baxsaday gacanta ciidanka isagoo markaasi u tallaabay dhinaca koonfurta waddankaasi Soomaaliya, gaar ahaan fariisimada al-shabaab. xiriirada kala duwan oo uu Yuusuf la yeeshay dhalinyaradooda ayaa lagu ogaaday abaabulada uu ka waday eedaysan uu gudaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Qorshaha ugu weyn ee loo soo diray Yuusuf ayaa ahaa inuu sameeyo maamulka hooseeya oo mareega dhagaraha lagu beegsanayo haldoorka gobolka Sool, si uu ugu guuleysto inuu iska horkeeno dadka shacabka ah ee reer Laascaanood iyo dowladda.
فيصل علي محمد وحا او كميد اها دلن يردي كنو وليد مغالدة عيري قابو وحاني عيدا مدى بوريس كو اي سو حدين كوبية لباتنكي بشي سبتمبر اي سندكي لبادي كون اي لباتنكي باريتان كدب وحا موبيل كيسا قعانتا لغه الي حقم مهيما او موچين ايا تاغيرا دا الشباب سيدا عشرة لغو ديري قلين ايو دقالدا عدد ورر اولها ازامة بن لادن قبايا أولها أحمد عبدي قدني أوميغ عيسى أفكار شعوها مختار أبو سبير إيا مقالة موچين أيا أهمية دبورها سلسيرة دقوليس إيا حقكار أوميهما سيد علي يوسف إبراهيم وحا أمامركا أها مدرسة دا إمام البخاري إي كتالي مقالة دا عيري قابو إسلا بشي سبتمبر كوبية لباتنكي دي إي سندكي لبادي كون إيا لباتنكي أي الله قبطي مقالة عير قابو باريتان كدب وحالك هلي موبيلة دي واستعمال يي فكر كي سحاك شرنمو إيا حبك هلي أو كسابسا فافنتا فكر كي الشباب إساقو أو تلغرام كي سكو باهي يي حقا حد دقال إيا الشباب لغو حوچين يو إيا خطبادو أي ليهين آدن حاشي عيرو إيا الشيخ علي داري علي عبد الله ديري وحلقة صوغب تي مقالة هرقيسة تاريخ دو مركي أحيد بشي سبتمبر سقالي يتوبان كي دي سند كي لبادي كون إيا لباتان كي وحانا لغو صوغب تي غلب إسو قوشي را كمبيوتر إيا أفر موبيل كامراد إيا سيمكارد تي ربادان غلب كاسي مركي باريتان لغو سميي وحلقة هلي عدد تي ربادان أو غالي يسطح بغول إيا سقالي يسقاشن عود xogta kale ee laga helay ayaa waxay la mid ahayd xogii hore ee laga helay Faisal Maxamed Ahmed iyo Sayid Cali Yusuf Ibrahim oo labadooduba laga qabtay magaalada Ciiri Gaabo. مختار مهد أحمد وحوها مضيحي أبنياتك الشباب وقابل سناء بوهو لي تاني سند كي لبضي يكون إيا سقالية طبانكي إسلام مركز سنة مختار مهد أحمد وحولها مقعيك للدوان أو أفكار شو أو أي كمديهين أحمد حسن فارح محمد عبدي محمد مصطفى أحمد محمد نور أحمد ديري نونه إيا مقعيسي وعن سناء وها علي ري وانا قصودها بربيل وهو حالدها وقتي كان كتاغان مغالده لاسانود مختار مهد احمد ديغان هان و خو كسو جيده غوبلكا سول سنهدكي 2017 كي وها او كميد اها دلينيرتي توبركا كو سو قادتاي ديغانكا جليب اي ودانكاسي سوماليا وقتي غاسي كوخده الشباب وها اي كو سوميد بورها غلغلا وحانا وقتي غاسي سو كلا دخغلي خلاف بأن أو سوابي إنه كلا قاتان لبدا فكر إيه كلا فكر كي على الشباب إيه فكر كلا داعش أما با آيسيس وحاني نقطي فكرة تيوين أي أو كلا تشبان وحانا أريتاسي أي سوابتي إن دقال ويني أو كل حمرو بورها قلقل نحدودا لبداي قرب إيه على الشباب أي أو كلا تشبتي عبدي قادر مومن أيا قاتي فكر كي سيهوري فكر كدوان أو أها داعش أما با آيسيس waxa uu u wareegay buuraha Albari Muqtarna waxa uu ka mid noqday 200 oo askari oo xoojin u ahaa kooxda Al-Shabaab intii uu joogay Galgala waxa uu ka mid ahaa qaybta dacwada balse sanadkii 2019kii ayaa laga dhigay madaxa amniyadka ee Buuhoodle kooxda Al-Shabaab waxa ay muqtar ka caawisay amaba ay ka taakulaysay inay u soo raraan xaaskiisii oo waqtigaasi deganayd koonfurta waddankaasi Soomaaliya isla markaasina la soo dejiyo deegaanka Buuhoodle isaga oo markii dambana sameystay reer kale oo u dejiyay miyiga Buuhoodle kooxda bulan ayuu ka sameeyay magaalada Laascaanood waxaana ka mid ahaa Kamaal Cabdullaahi Saciid Muuse Xudeyfi Cabdiraxmaan Umar iya Abdirrahman Umar Yasin oo aaba u aha Xudeyfi Abdirrahman Umar Muqtar Mahad Ahmed waxa uu la wareegay xilki amniyadka ee Buuhoodle isagoo kala wareegay Abdirrahman Umar Yasin
oo muddo ku dhow 7 sanadood xilkaasi hayay muqtar waxa uu ku xidhnaa laba nin oo joogay deegaanka jilib ee koonfurta waddankaasi Soomaaliya waxaana kamid ahaa buraale oo ahaa amirkii uu ka amar qaadan jiray iyo gaab xaaji naaji oo ahaa ninka dhaqaalaha loo soo mariyo hawlgalladii iyo dilalkii u dambeeyay ee ay fuliyeen isaga iyo kooxdiisa waxaa kamid ahaa dilkii dhacay 26kii bishii December ee sanadkii 2002 ee lagu fuliyay Allahu naxariiste Cabdi Fataah Cabdillaahi Cabdi Hadraawi Sangub iyo askari boolis ah oo lagu magacaabi jiray Maxamed Jaamac oo ka tirsanaa ciidamada booliska ee magaalada Laascaanood qoraallo iyo sawirro ayaa loo isticmaalay dilka marxuum Hadraawi Sangub iyada oo talaabo talaabo loo xaqiijinayay halka uu ka soo jeedo shaqadiisa sawirkiisa taas oo loo dirayay ciddii uu ka amar qaadanayay Mukhtar Mahad Axmed cadeymahaasina waxay ahaayeen kuwii laga helay moobilkiisa Kamaal waxa uu ka mid ahaa dhalinyarada xag jirka ah ee dilalka la fulin jirtay Mukhtar ciidamada booliska ee Soomaaliland ayaa gacanta ku soo dhigay xilli uu ku guda jiray hawlgal balse waxaa la qabtay isaga oo aan weli fulin hawlgalkaasi waxaanu ciidamada booliska kala horyimay istifaacid sababtay inuu dhaawacmo iyada oo booliska ugu dambeyna ay ka soo qabteen hoyga uu degan yahay Kamaal waxaa lagu soo qabtay laba xabo oo F1 ah amaba bomba gacmeed sidoo kale hawlgalkaasi waxaa ciidamada booliska ee Soomaaliland u suurta gashay inay gacanta ku soo dhigaan Xudayfi iyo aabihii Cabdiraxmaan Cumar Yaasiin oo qayb ka qaatay daaweyntii Kamaal iyada oo boolisku ay heleen xogo dhex maray balse markii dambe la ogaaday inay isku shabakada ahaayeen ugu dambeyn ciidamada booliska ee Soomaaliland waxay gacanta ku soo dhigeen Mukhtar Mahad Axmed waqtiga ay ciidamada booliisku Mukhtar gacanta ku soo dhigeen waxay ahayd intii ay socdeen reebshadaha iyo qulqulatooyinka haatan ka taagan magaalada Laascaanood sidoo kalena gurigiisa waxaa laga soo saaray walxo kale oo la xidhiidha waxyaabaha loo isticmaalo dilalka iyo qaraxyada oo ay ka mid yihiin 27 bomba gacmeed iyo 2 suun oo ka mid ah kuwa dhexda lagu xidho ee loo isticmaalo amaba loo adeegsado qaraxyada waxaanu xilligaasi Mukhtar uu ku sugnaa magaalada Buuhoodle Mukhtar Mahad Axmed markii uu ku guuleystay dilkii Allahu naxariiste Hadraawi Sangub wuxuu xogtii dilka la wadaagay saraakiishii Al-Shabaab ee ku sugnayd Jilib Soomaaliya xogahaasi waxay ahaayeen xogo laysugu diray aaladda loo yaqaan WhatsAppka waxaana fariimaha Mahad uu diray ka mid ahaa kow Cabdi Fataah Hadraawi Sangub laba Bahar Arsame saddex siyaasi caana oo ka mid ah xisbiga wadani musharax hore xildhibaan dhacay afar goobta suuqa dhexdiisa aagada Xabshiil shan sanadka da'diisu ilaa iyo 40 jir saacadda 8:00 fiidnimo sidaasina waxaa lagu yidhi fariin WhatsApp oo Mukhtar uu ku diray 27kii bishii December 2022 maalin kadib markii uu dhacay dilkii Allahu naxariiste Hadraawi Sangub sidoo kale Mukhtar waxa uu diray fariimo kale oo uu kaga warramayo dilka kadib sida ay noqotay xaaladda magaaladu jawaab ahaan waxa Mukhtar lagu soo celiyay halkee ayay wax ku marayaan xogta soo dir haye waan soo dirayaa ilaa galabta ictisaamkiiba dab ku sii shidaya arrintii fariimahaasi waxay ahaayeen fariimihii laga helay moobilkiisa gaar ahaana WhatsAppkiisa waxaanay fariin cad u yihiin cidda ka dambeysa dhibaatada ilaa maanta ka taagan magaalada Laascaanood sida aynu ognahay amaba aynu ka warhayno qorshayaashaasi kala duwan waxa ay noqdeen kuwii horiyay xaaladda maanta ka taagan magaalada Laascaanood waxaanay taasi muujinaysaa in ay tahay gacmaha dhabta ah ee arrintaasi ka dambeeyay kooxda Al-Shabaab
حبلها ugu muhiimsan ee ay nufarta ku fiiqi karno ee ku matalaya kooxda al shabaab waxaynu si toos ah u iftiimi karnaa abdi madobe qorgaab oo inta loogu yahay ku dhintay dagaalka haatan ka socda laascaanood maxamed askar maxamed ayaanle mawlid naylon maxamed farxaan maxamud jaamac kuwaasi oo dhamaantoodba ku sugan magaalada laascaanood magacyadaasina looga yaqaano al-shabaab dhexdeeda geesta kale abdo bashiir oo ka tirsan al-shabaab una qaabilsan qaybta tashkiilinta iyo shaqaalaysiinta dhalinyarada telefoon nambarkiisuna uu yahay 252 furaha 6 1 2 8 6 3 waxaanu xiriir joogto ah la leeyahay siyaad axmed maxamed oo ah sarkaalka howlgallada u qaabilsan ciidanka booliska federaalka soomaaliya waxaanu hadda ku mashquulsan yahay oo uu dhalinyaro ka soo ururinaya meel u dhow xuduudda kenya kuwaasi oo uu doonayo in uu u soo diro laascaanood sidoo kale baa ka soo yeedhay horjoogaha al-shabaab ee jubbooyinka taleefankiisuna uu yahay 252 6 7 5 3 ayaa warar toos ah ka hela Cabdi Madobe oo telefoonkiisu uu yahay 252 9 1 4 7 7 9 8 dhinaca kale Suldaan Sharmaake oo telefoonkiisu yahay 252 6 1 3 7 3 4 oo jooga Jilib ayaa Cabdi Madobe oo jooga Laascaanood u sheegay in qorgaab oo ka mid ah hoggaamiyaha dagaalka kaga jira Laascaanood uu taleefanka qaban laayay isagoo Cabdi Madobe ka doonaya inuu soo hubiyo inuu dhintay iyo in kale sidoo kale waxa uu Suudaan Sharmaarka u sheegay Cabdi Madobe in dad badan oo dhulbahanti ay ku dhinteen dagaalka si ay dhulbahanti iyo Soomaaliland u kala dhintaan dhammaan arrimahaasi aan sare kaga hadalnay waxay caddaynayaan in dagaalka ka socda Laascaanood ay bilowday Al-Shabaab haddana ay hagayso 5 bishii 2 2023 Suudaan Sharmaarke wuxuu u yeeray Jango oo ah hoggaamiye dagaal oo Al-Shabaab ah waxaanu u sheegay in uu dagaalka Laascaanood ku waayay hoggaamiyeyaal dagaal oo qiimo badan uuna doonayo ciddii u bedeli lahayd Chango wuxuu u sheegay in 4 iyaga ka mid ah ay bixi doonaan waliba Maxamed Askar Maxamed Ayaanle sidoo kalena Chango wuxuu ballan qaaday inuu heli doono rag kale oo ka soo jeeda jubada hoose halka Sharmaarka uu u sheegay Chango in Axmed Karaash uu siin doono dhammaanba agabka ay u baahan yihiin marka ay gaaraan garoowe talaabadaasi waxay bulshada caalamka tusaysaa in Soomaaliland dad rayid ah aanay la dagaalamaynin balse ay Al-Shabaab la dagaalamayso xogtan oo aanu ka helay laamaha amniga ayaa yeelan doonta qaybo kale oo taxanaa